السلام عليكم داود يا الكسور دواد ورك جراتي في قلبلات كدا وندون تانا وحاكمدا دولة فدرال كسوماليا أو دعوة كرنا صليقة أي دولة إمارات كقسم أي سنة يسد يقانا دا سومالي لانو قد بسي قرمدا مدوبي كينيا أو سوق دا بقبي سي قلاف كي قار كهاي ودحيي رئيز الوزاري هوريا سوماليا حسن علي قير ري بدحيناها مامل كجوبلان أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي dowladda Soomaaliya oo laba diyaaradood oo sida ciidanka haramcad ka dejisay magaalada Jowhar xilli ay musharax gaar ah la doonayso madaxweynaha maamulka Hirshabeelle wararkii ugu dambeeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo lagu wado in uu ku dhawaaqo liiska golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya Soomaaliland oo ka hadashay wada hadallo ay la leedahay shirkadaha diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Arabia oo kol hore hakiyay duulimaadyada ay ku tagi jireen deegaanada Soomaaliland Soomaaliya oo markii ugu horeysay gurmad gaarsiisay waddanka Koonfurta Suudaan iyo dawladda Turkiga oo tijaabisay gantaalka S-400 qodobada iyo kuwa kale ayaa ku daawan doontaan wararka Gratif iyo Odiar Group ayaa wadamaystiran isku soo noqod haboon daawadayaal markii la waxaad ku soo dhawaataan wararka Gratif iyo dhamaystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska joojid daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeen aan idin kugu sheegay baa dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa golaha guud ee qaramada midoobay u gudbisay daawad ka dhana saliga military ee ay dawladda Imaaraadka Carabtu ka dhisanayso magaalada xeebeedka Barbara ee Soomaaliland saligaasi oo dhismihiisu meel gabagaba ah marayo ayaa la rajaynayaa in ay ka hawlgalaan cutubyo ka tirsan ciidanka Imaaraadka Carabta kuwaasi oo kale haddana istaraatiijiyadeed saliga ay halka ka sameysteen si ay uga weeraraan waddan kasta oo cadow ku ah Imaaraadka Carabta dacwada ka dhanka ah Imaaraadka Carabta ee dawladda federaalka Soomaaliya ay gudbisay ayaa la gaarsiiyay xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonian Guterres waxaana ay dawladda federaalka ee Soomaaliya saacad u sheegtay in Dubai ay dhaawacayso midnimada iyo wadajirka ummada Soomaaliyeed iyada oo iminka faragelin military ku soo sameysay Soomaaliya maadaama qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed oo aan wali loo aqoonsan dal madax bannaan ay ciidamo keenayso kana sameysanayso saldhigyo military waraaqda digniinta ay diray dawladda Soomaaliya ee la gaarsiiyay qaramada midoobay waxaa kale oo lagu sheegay in dawladda dhexe ee Soomaaliya ay ka walaacsan tahay cawaaqib xumada ka dhalan karta saldhiga uu Imaaraadku ka sameysanayo Barbara waxa ay dawladda Soomaaliya sheegtay in saldhigaasi la doonayo in laga weeraro wadamada Yemen iyo Liibiya oo ay ka hawlgalaan kooxo cadow ku ah Imaaraadka Soomaaliyana aysan noqon karin goob laga hago dagaalka waxay sidoo kale dawladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay in ay ashtaka ka tahay shirkadda DP World ee laga leeyahay waddanka isutaga Imaaraadka Carabta taasi oo gacanta ku haysa dib u ballaarinta lagu sameynayo dekedda Barbara dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in heshiiska ay DP World kula wareegtay dekedda Barbara aysan waxba ka ogeyn isla markaana uu yahay heshiiskaasi mid waxba kama jiraana qaramada midoobay oo aan wali jawaab ka bixin dacwada ka dhanka ah Imaaraadka Carabta ay soo gaarsiisay dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay arrinkaasi kala xiriirday dawladda isutaga Imaaraadka Carabta inkastoo Imaaraadku uusan dhig jala qusin cabashada ka timid dhinaca Soomaaliya ee la gaarsiiyay qaramada midoobay kadibna golaha amaanku la wadaagay dawladda isutaga Imaaraadka Carabta Dubai ayaa doonaysa inay si rasmi ah gacanta ugu dhigto qaybo ka mid ah Soomaaliya qaasatan Puntland iyo Somaliland oo ay kula jirto heshiisyo aanay waxba ka ogeyn dawladda federaalku ay dibad joog ka tahay Soomaaliland ayaa ku rajaysay dekedda Barbara dawladda isutaga Imaaraadka Carabta waxayna halkaasi ka siisay saldhig military oo ay degayaan ciidanka isutaga Imaaraadka Carabta si ay halkaasi u noqoto goob laga maamulo duulaanka ay dawladda Imaaraadku ku qaadayso wadamada Yemen iyo Liibiya hase yeeshee saldhigga military halkaasi laga furayo ayaa dhaliyay halis ammaan waxaana ka qeyla dhaaminaya dawladaha gobolka oo sheegay in halkaasi hadii Imaaraadka laga siiyo saldhig military ay Soomaaliya qatar weyn oo dhinaca ammaanka soo wajihi doonto maadaama kooxaha xutiyiinta Yemen ay ku goodiyeen in hadii laga soo weeraro dhinaca Soomaaliya ay iyaguna ku jawaabi doonaan gantaalo oo ay duqeyn doonaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland dawladda Kenya ayaa la sheegay in ay soo gabagabay say qilaafkii gaarka ah ee u dhaxeeyay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe
xukuumadda nairobi oo saaxiib dhow la ah hogaamiyaha jubbaland axmed madoobe dhowaanna sidoo kale heshiisyo iyo wadahadallo toosa la gashay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeyre oo u tegay caasimadda waddanka kenya ee nairobi si uu halkaasi buddhig uga dhigi lahaa ololihiisa doorashada ee uu ku doonayo inuu ku hanto kursiga madaxweynaha ee ugu sarreeya soomaaliya ayaa la sheegay in xukuumadda kenya ay ka caawisay in lasoo gabagabeeyo khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo hogaamiyaha jubbaland axmed madoobe labada dhinac ayaa isku qoomay dib u doorashadii axmed madoobe ee magaalada kismaayo oo dowladda federaalku ay si dhammaystiran u qaadacday inkastoo aanu jirin khilaaf gaara oo ka dhexeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeyre iyo axmed madoobe haddana waxa ay isku qoomeen khilaafkii guud ee u dhexeeyey dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedka jubbaland kadib markii dowladda dhexe ay iska diiday natiijada doorashadii uu ku soo baxay axmed madoobe markii saddexaad ee sanadkii hore ee 2019 ka dhacday kismaayo xasan cali qeyre ayaa la sheegay intii uu joogay xafiiska wasiirka koowaad ee dalka inuu dhowr jeer kula taliyey madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo in wadahadal lala gala axmed madoobe si loosoo afjaro khilaafka dowladda dhexeeya jubbaland hase yeeshee dhinaca madaxweynaha uu ka socon waayey codsigaasi islamarkaana uu ku adkaystay madaxweynaha soomaaliya in la afgembiyo axmed madoobe iyo maamulkiisa oo la geeyo deegaanada jubbaland shaqsi taabacsan dowladda dhexe ee soomaaliya xilligaasina xilka madaxweynaha jubbaland loo waday wasiirka gaadiidka ee dowladda soomaaliya omar iminka oo uu qeyre xafiiska banneeyey baarlamaanka soomaaliyana ay ka xayuubiyeen xilkii ra-iisul wasaaraha dalka wuxuu doonayaa inuu samaysto saaxiibo siyaasadeed oo ku gacan siiya sidii uu hanan lahaa kursiga madaxweynaha ee iminka uu ku fadhiyo maxamed cabdilaahi farmaajo xasan cali qeyre ayaa nairobi waxa uu ka bilaabay ololo doorasho oo xooggan waxaana la sheegay in dowladda kenya ay sahashay in wadahadal dhinaca taleefoonka uu dhex maro madaxweynaha maamul goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka xasan cali qeyre qeyre ayaa uga cudur daartay axmed madoobe tabashada uu ka qabo iyo dhibaatooyinka ay u geysatay dowladda federaalka intii uu ka tirsanaa wuxuuna sheegay inuusan weligiis doonayn inuu si gaara u dhibaateeyo axmed madoobe iyo dowlad goboleedka jubbaland balse sistamka dowladnimada ee soomaaliya ka jiray uu horseeday in labada dhinac ay isku dhacaan oo ay kala fogaadaan qeyre wuxuu sheegay in uu ka raaligelinayo axmed madoobe dhibaato kasta oo dhankiisa uga timid ama ka soo gaartay dowladda federaalka intii uu ka tirsanaa waxaa kaloo xasan cali qeyre uu ka dalbaday hogaamiyaha jubbaland inuu ku gacan siiyo sidii uu ku noqon lahaa madaxweynaha soomaaliya isagoo oo ballan qaaday in uu si dhow ula shaqayn doono haddii uu xafiiska tago isla markaasina uu u sahli doono sidii mar afraad uu hogaamiye uga noqon lahaa jubbaland maadaama iminka markii saddexaad dib loogu doortay axmed madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland xasan cali qeyre ayaa weydiisay hogaamiyaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe inuu ku gacan siiyo sidii xildhibaanada baarlamaanka jubbaland ka soo gelaya labada gole ee baarlamaanka soomaaliya ay u noqon lahaayeen kuwa isaga dhankiisa u janjeera si ay ugu sahlanaato in uu hanto kursiga madaxweynaha soomaaliya hogaamiyaha jubbaland axmed madoobe ayaa la sheegay inuu aqbalay raalligelinta balse uusan qeyre u ballan qaadin inuu soo gacangelinayo dhammaan xildhibaanada ka imaanaya deegaanada jubbaland axmed madoobe ayaa sheegay in ay jireen dhinacyo kale oo ka soo horreeyey xasan cali qeyre oo isaga ka dalbaday inay ku gacan siiyaan soo saaritaanka xildhibaanada lagu dooranayo dowlad goboleedka jubbaland dalabkaasina uusan ahayn mid uu haatan dib kaga laaban karo balse xubnaha qaar oo aan tiro badnayn uu ku caawin karo xasan cali qeyre axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa sheegay inuu dareensan yahay in qeyre aanu mas-uul ka ahayn khilaafaadkii jubbaland iyo dowladda dhexe iyo duulaamadii gobolka gedo lagaga saaray maamulka jubbaland ciidankiisa maadaama halkaasi ay iminka maamulayaan ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya xasan cali qeyre iyo axmed madoobe madaxweynaha maamulka jubbaland ayaa la sheegay inay ugu dambeyn ku heshiiyeen in si wada jira loo wajaha doorashada soo socota sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo loona heli lahaa hogaamiye ka socda garabyada mucaaradka iyo maamul goboleedyada isbiirsaday oo madaxweyne ka noqda soomaaliya waxaa iminka muuqata inuu jiro isbahaysi weyn oo ka dhexeeya imaaraadka kenya mucaaradka iyo maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland oo ku wajahan sidii isbeddel siyaasadeed looga samayn lahaa soomaaliya xasan cali qeyre ayaa dhowaan canaan iyo dhaliil weyn kala kulmay kulan uu la qaatay qaar ka mid a xildhibaanada soomaalida ah ee ka tirsan baarlamaanka kenya waxaana qaar ka mid a xildhibaanadaasi
ay ku qoreen bogaggooda Twitter-ka in Qaire uu weydiistay Kenya in madaxweyne laga dhigo inkastoo uu talaabadaasi iska fageeyay Xasan Cali Qaire ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya haddana waxaa jira tuun weyn oo laga qabo shakhsi kasta oo xiriir dhow la leh Kenya maadaama loo arkayo mid ka mid ah wadamada cadawga ku ah horumarka Soomaaliya Dawladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad ka dejisay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Laba diyaaradood oo siday ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa ka degay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, kuwaas oo ka soo kicitay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. ciidanka laga dejiyay Jowhar ayaa la sheegay in loogu talagalay in ay ka qayb qaataan xasiloonida magaalada Jowhar iyo guud ahaan deegaanada Hirshabeelle inta ay doorashadu socoto waxaa sidoo kale ciidankan ay ku soo aadeen xilli ay dawladdu musharax gaar ah la doonayso jagada ugu sareysa maamulka Hirshabeelle ee madaxweynaha Cali Guudlaawe oo iminka ah madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle dhawaana shaaciyay in uu tartamayo kursiga madaxtinimada ee Hirshabeelle ayay dawladdu maalgelinaysaa ololihiisa doorashada isagoo dhawaan Jowhar dib ugu laabtayna waxaa loo sameeyay soo dhaweyn weyn dhaqdhaqaaqyada uu iminka wadana waxay u muuqdaan kuwa u sahli kara in uu ahaanto kursiga madaxweynaha Hirshabeelle ciidanka la geeyay Jowhar ayaa la sheegay inay xoojin doonaan amniga madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle iyo dhammaan xubnaha dawladda ka socda ee halkaasi tagaya waxaa kale oo ciidankan loogu talagalay in ay ka qayb qaataan sidii doorashada Hirshabeelle ay u noqon lahayd mid ay dawladdu ku gacan sarreyso loogana hortagi lahaa garabyada mucaaradku inay wax saameyn ku yeeshaan doorashada waxaa jira shakhsiyaad kale oo doonaya in ay u tartamaan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka socda xisbiyada mucaaradka qaasatan Himilo Qaran UPD iyo Wadajir saddexdaas xisbi ayaa la sheegay inay shakhsi gaar ah la doonayaan hoggaamiyaha Hirshabeelle si dawladda looga itaal roonaado deegaanadaasi hase yeeshee dawladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dareensan in doorashada ay ku gacan sareyso iyadoo ka tusaale qaadanaysa doorashooyinka ka dhacay Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo laga soo saaray shakhsiyaad dawladda taabacsan iyadoo la adeegsanaya awood ciidan waxay dawladdu iminka isku dayaysaa inay wax ka bedesho hanaanka awood qaybsiga Hirshabeelle oo caasimadda laga wareejiyo Jowhar isla markaana madaxweyne looga dhigo maamulka Hirshabeelle hoggaamiye deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Shabeellaha dhexe waxaa talaabadaasi ka carooday qaar badan oo ka mid ah dadka reer Hiiraan oo muddadii uu dhisnaa maamulkan ku fadhiyay kursiga madaxweynaha baladweynaha ayaa laga dareemay wax olala ah oo ku wajahan doorashada Hirshabeelle waxaana muuqatay in dadka reer Hiiraan ay iminka ka caraysan yihiin sida ay wax u socdaan inkastoo lagu qanciyay inay qaataan kursiga madaxweyne ku xigeenka iyo caasimadda Hirshabeelle ayna ka qayb galaan hanaanka doorashada ciidanka dawladda ee ka degay Jowhar ayay dadka deegaanka ka cabsi qabaan in ay xaaladda kaga sii daraan maadaama horay magaaladaasi looga dareemay xiisado iyo isku dhacyo u dhexeeya dhinacyada dawladda taabacsan iyo kuwa ka soo horjeeda Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inuu saacadaha soo socda ku dhawaaqo liiska golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya xarunta fiilo Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa ka socda wada tashiyadii ugu dambeeyay ee magacaabista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wararka ayaa sheegaya in mar kale ay kulan saddex geesood ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ra'iisul Wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan waxaana kulankaasi looga hadlay dhismaha xukuumadda cusub ee federaalka Soomaaliya ilaa ku dhow kulankaasi oo saacado badan qaatay ayaa u sheegay warbaahinta in uu ku soo dhamaaday is-afgarad wuxuuna ahaa mid albaabadu ay u xirnaayeen sidoo kale waxaa intaas ay ku darayaan wararku in saacadaha soo aadan si rasmi ah loogu dhawaaqay doono liiska golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya oo la horgeyn doono golaha shacabka si ay u ansixiyaan waxaana gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan uu ballan qaaday in aanay carqaladeyn doonin xukuumadda cusub oo ay duduub u ansixin doonaan xogta aanu helayna ayaa sidoo kale sheegaysa in wasiirada la soo magacaabi doono ay isugu jiraan qaar ka mid ah xukuumaddii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo xubno cusub oo lagu soo dari doono sida wasaaradda amniga oo la filayo in shaqsi cusub uu hoggaamiyo maadaama wasiir islow uu noqday madaxa kaambeynka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre xubnaha qaar ee ku jira xukuumaddii hore ayaa dib loo soo celin doonaa waxaana ay u badnaan doonaan saaxiibada gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaasatan kuwa deegaan ahaan ka soo jeeda Jubbaland iyo Soomaaliland iyo Puntland oo si duuduuba loo soo celin doono sida ay wararku sheegayaan waxaana iminka muuqata in shakhsiyaadka ka agdhow Farmaajo ay xukuumadda ku sii jiri doonaan dad badan ayaa isha ku haya dhismaha golaha xukuumadda cusub oo ay maalmo ku qaadatay Rooble oo codka kalsoonida
oo horay uga helay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda cusub oo aan haysan waqti ku filan oo ay ku shaqeyso ayaa la rajaynayaa inay xoog saari doonto amniga dalka iyo sidii doorashooyinku ay ugu dhici lahaayeen qaab nabdoon, walow ay doorashada Soomaaliya ee sanadkan dabayaaqadiisa bilaabanaysa u muuqato tii ugu musuqmaasuqa badnayd ee dalka ka dhacda. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu hoggaaminayo Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, waxaa hor yaalla shaqooyin adag oo ay ugu horeyso doorashada soo socota ee 2021, wuxuuna kol hore ra'iisul wasaare Rooble ballan qaaday in doorashadu ay ku dhici doonto si nabdoon. Waxaa muuqata hardan weyn oo dhinaca doorashada ah oo u dhexeeya fila Soomaaliya iyo garabyada mucaaradka oo dhan walba kaashanaya dowlada shisheeye. Dhinacyada ku lugta leh siyaasadda Soomaaliya waxa ay dareensan yihiin in faragelinta dowladaha shisheeye ay kaga sii dari karto xaaladda, maadaama ay dhaqaale ku bixinayaan sidii loo soo saari lahaa shaqsiyaad iyaga taabacsan. Soomaaliya ayaa gurmad gaarsiisay markii ugu horreysay waddanka Koonfurta Suudaan. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Koonfurta Suudaan oo kaashanaysa jaaliyadda waddankaasi ayaa 25 oo deeq gargaar ah oo gurmad ahaan ah u qaybisay dadka ku hanti beelay fatahaadaha ka dhacay waddankaasi, waxayna ku wareejiyeen dowladda waddanka Koonfurta Suudaan. Munaasabadda wareejinta deeqdaasi ayaa lagu qabtay magaalada Juba ee caasimadda waddanka Koonfurta Suudaan, waxaana ujeedku ahaa in bulshada Soomaaliyeed ay garab istaag u muujiso dadka Suudaanta koonfureed ee ku hanti beelay daadadka ku soo rogmaday waddanka. Wareejinta raashinkan waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan Mudane Xuseen Cabdilbaaqi iyo qaar ka mid ah xubnaha wasiirada ee dowladda Koonfurta Suudaan, iyadoo uu wareejiyay raashinkan safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Koonfurta Suudaan Ambassador Xuseen Xaaji Axmed. Waxaana safiirku uu sheegay in deeqdan oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfurta Suudaan ay ugu talagaleen in ay ugu gurmadaan dadka walaalahooda ah ee ku hanti beelay fatahaadaha. Deeqdan oo ka koobnayd 25 oo raashinka noocyadiisa kala duwana waxaa la wareegay oo uga mahad celiyay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Koonfurta Suudaan wuxuuna ku amaanay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkiisa kaalinta ay mar walba ka qaataan u gargaarida walaalaha Koonfurta Suudaan. Wuxuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Suudaanta Koonfureed in Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan ay yihiin laba dal oo saaxiibo ah, islamarkaana aanay ilaawi doonin abaalka ay u galeen dadka Soomaaliyeed. Shirkadda Fly Dubai ayaa sheegtay in ay wada hadallo u socdaan maamulka hawada ee Soomaaliland. Wada hadalladaasi oo ujeedkoodu yahay sidii diyaaradaasi duulimaadyadeedii ay dib uga bilaabi lahayd madaarada Soomaaliland. Afhayeenka shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo wareysi kooban siiyay warbaahinta ayaa sheegay in shirkadoodu ay ilaa iyo bishii Juun ee sanadkan si tartiib tartiib ah dib ugu bilaabaysay duulimaadyadeedii u qorshaysnaa. Shirkad ahaan ayna mar walba u hoggaansan yihiin shuruucda u degsan Soomaaliland. Afhayeenka ayaa wuxuu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay kala hadleen caqabado hore oo ka dhashay in la xakiyo duulimaadyadii ay shirkadda Fly Dubai ku tagi jirtay Soomaaliland. Waxaa kaloo iyana ay Soomaaliland wadahadal la leedahay shirkadda Air Arabia oo sheegtay in ay ka shaqayn doonto sidii ay dib ugu bilaabi lahayd duulimaadyadii ay ku tagi jirtay deegaanada Soomaaliland. Shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai ayaa ka mid ahayd shirkado sababo la xiriira xanuunka COVID-19 u joojiyay duulimaadyadii ay ku tagi jireen deegaanada Soomaaliland, maadaama dowladda federaalku ay si buuxda xilligaasi u mamnuucday in duulimaadyada dibaddu ay soo galaan waddanka. Fly Dubai oo u hoggaansantay amarka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa arrinkaasi ka carooday xukuumadda Soomaaliland oo iyana deegaanadeeda ka mamnuucday. Sidoo kale shirkadda Air Arabia ayaa iyana hakisay duulimaadyadeeda oo qaadatay amarka dowladda dhexe ee Soomaaliya, tallaabadaasi oo ka caraysiisay xukuumadda Hargeysa. Wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland Sacad Cali Shire ayaa sheegay in shirkadahaasi ay iminka wadahadallo la leeyihiin oo ay rajaynayaan inay dib u bilaabaan duulimaadyadii ay ku tagi jireen deegaanada Soomaaliland qaasatan magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo wasiirku uu sheegay in shirkadahaasi oo kolkii horeba u hoggaansamay amarka dowladda dhexe ee Soomaaliya laga mamnuucay deegaanada Soomaaliland, balse iminka ay cudurdaar iyo raaligelin bixiyeen ay ka shaqeynayaan sidii loogu fasixi lahaa duulimaadyadooda oo ay uga soo degi lahaayeen madaarada Soomaaliland. Soomaaliland iyo dowladda dhexe ayaa ku kala qaybsamay amarada lagu xanibay duulimaadyada dibadda intii lagu guda jiray marxaladda adag ee ka dhalatay cudurka corona.
turkiga ah ayaa hawada u ganay gantaal meel u dhow xeebta badda madow ee turkiga halkaasi oo la filayay in militarigu ay ku tijaabiyaan nidaamkooda difaaca ee S-400 ee ruushku uu sameeyey sida ku cad muuqaal maxalli ah oo ay heshay wakaaladda wararka ee Reuters kaasi oo keenay in digniin adag ay ka timaado dhinaca Mareykanka muuqaalka la soo duubay ayaa muujiyay qiiq hawada isku shareerayay maalmihii la soo dhaafay Turkiga ayaa soo saarayay ogeysiisyo xaddidaya hawada iyo biyaha aagga xeebta ku teedsan si loo ogolaado hawlgalka tijaabada gantaalkan sargaal Mareykan ah oo magaciisa aan sheegin ayaa tilmaamay in Turkigu uu tijaabiyay nidaamka difaaca ee S-400 laakiin ma uusan bixin faahfaahin dheeriya tijaabooyinka S-400 haddii la xaqiijiyo waxa ay sababi karaan inay sii kororto xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Mareykanka oo si weyn uga soo horjeeday in Ankara ay hubkan ka iibsato Moscow sababo la xidhiidha in hubkan uu wax u dhimayo nidaamyada difaaca ee isbahaysiga NATO wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaan beenin ama xaqiijin in gantaalkan ay tijaabisay waxaana muuqatay inay arrinkaas si weyn kaga gaabsadeen waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanaysay Ingra TV.